maanta waa 13ka abriil maalintii wariyayaashii ugu badnaa Soomaaliya la qabqabtay ayay noqonaysaa taariikhduna way xusi doontaa administration kimika halkan isagu fadhiyo maanta wadanka talada hayna waxay noqon doontaa boogaha iyo ceebaha ku yaala yihiin warbaahinta iyo dadka halkan isugu yimi maanta ee anaga noo yimi aad baan idin kaga mahadcelinayaa dhamaantiin laakiin anuu maanta waxaan doonayaa inaan bulshada reer Soomaaliland aan toos ula hadlo maadaama oo intii aanu xirnayn warar baan soo gaadhayay sheegayay in bulshada warar been abuura lanaga faafiyey dembiyada lanagu haystayna ay yihiin inaanu nabadgelyada waddanka khalkhal gelinaynay waa dembi weyn runtii marka qofka muwaadinkaah suuqa jooga lagu yidhaahdo kii wariyaha ahaa halkaa joogay waxa uu samaynayaa wax nabadgelyadii waddanka khalkhal gelinaya qof waliba wuxuu odhanayaa kaasi ha iga fogaado marka waxa weeye horta taasi inaanay jirin ayaan bulshada u sheegaynaa aan u cadaynayna midda labaad waxaan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo dadka u sheego in dadkan wariyayaasha ahi aanay waddanka cadow ku ahayn waddanku waa waddanka iyagii annaga halkan ku dhalannay meel kale oo aan halkan ahayn ma garanayno waa waddankaygii weeyaan marka waxa weeye in la yidhaahdo idinkaa burburinaya waddankiiyo qarandunis baatiin maanta kiiska lanooga dhigo oo aanu xornimadeedii ku weyna muddo 7 cisho ku siman 7 cisho ku dhow horta waa nasiib darre iyo ayaan darre weyn midda labaad waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in waddanka jacaylkii lana jeclaysiin lahaa lanaga sii fogeynayo oo dad iyagu aan dana gaara leh ay doonayaan inay naga sii fogeeyaan oo ay isku kaayo diraan bulshada iyo saxaafadda iyo dowladda iyo nidaamka oo dhan inay isku diraan oo dabadeetana ay dadka ka sii fogeeyaan waddankooga waxa weeye wixii lanagu sameeyey waxay ahayd wax in waddanka la necbaysiinayo ayuunbaan annagu u fahamnay oo micnaheedu ay tahay haddii iminka maalintii dhacdadu ay dhacday laysguu kaayo yeedhi lahaa oo la odhan lahaa waar xogtii saxda ahayd waa tan waxaa dhacayna intan bay la eg tahay sidaasi wax u jiraan qof naga mida oo intayada xidhan ka midi oo diidi lahaa ma jiro idinkuna wadood ogtiin laakiin sidii argagixisadii oo kale inta nala soo qabto baabuur lanagu soo qufulo qaarkaya la jirdilo qalabkii lanaga ururiyo qalabkii qaar laga jajabiyo waxaasoo dhan waxa weeye waa nasiib darro weyn annaga lafteedu waxaanu isweydiinay Soomaaliland talow ictiraafkii miyay ka maaranto dib uga noqotay siday suurtagal ku tahay wadamada dariskeenna laha wadamo badan oo ka mid a Afrika waxaa lagu eedeeyaa inaanu xuquuqi ka jirin inaanu xorriyatul qowl ka jirin baa lagu eedeeyaa bal idinka intiina halkaa taagan baan idin weydiinayaaye waddanka waa kee 15 wariye 7 wariyaanu ahayd markii ugu horreysay lana xidhay 7 wariye waddan inta laga soo qabtay mar keliya xabsiyada lagu guray waa wax weligeed Soomaaliland intaan usoo joogay iyo intiina halkaa taagan iyo intay daawan doonta intay usoo joogeen wax ka dhacay waddanka maaha waxa weeye wariyaasha annagu horta collective punishment ayay ahayd oo waxay ahayd ciqaab wadareed loo geystay qof kasta oo magiciisa la garanayo qof kasta oo wariye loo gartay ciqaab wadareed loo geystay baanu u arkayna waxa weeye annagu xitaa markii anigoo kale kaiskayga haddaan si specific uga hadlo mabaan jooginba goobta markii dhacdadu ugu weyna ay dhacaysay mar dambe ayaan tegay oo ay dhammaatay waxaan xaqiijiyey oon isku dayey war xaqiiqa inaan helo oo welibana ila aada ugu dhowdhow laamaha ammaanka inaan ka helo ilo xogaala warkii xogtii aan soo helay ee xaqiiqada ku salaysnayd ayaan doonayay inaan ummaddii nagu xidhnayd haddaan nahayn institutionskan ku shaqayno iyo haddaan nahay meelaha baraha bulshada ee aan gaarka u leenahayba inaanu bulshada kula wadaagnaan doonayna anigoo doonaya inaan xogtii u sheego dadkii oo ka fog goobtii crime scene-ka goobtii uu dembigu ka dhacay haddii uu dembi dhacay oo ay hawshaasi jirtaba waxa weeye annagoo ka fog ayaa waxa weeye lana soo qabtay oo inta lana jirdilay lanaga qaaday qalabkayagii sidii nimadii iga horreeyay ay sheegeen xarunta sirdoonka qaranka horta annagu fikirkii aanu ka aaminsanayn fikir ka duwan ayaanu iminka halkan aanu ka haysanaa annaga waxaa lanagu ixtiraamayay sidan anigu aaminsanahay iyaguna ay la wada qabaan waxa weeye maadaama waan nahay dad codkooga la maqli karo ayaa lanagu ixtiraamayay laakiinse waxaan waa wax qof walba ku dhici karaya qof walba maaha in xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay la duudsiyo maaha xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka socday laamaha qaranku aad bay u mahadsan yihiin si wanaagsan bay iyagu noola shaqeeyeen intaay hawsha socotay laakiin taa micnaheedu kama dhigna in xildhibaanadaasi maadaama ay iminkana soo daayeen ee xuquuqda iyadii o dhan aanu anaguna saa mabsuud ku nahay oo aanu ku faraxsanay taa micnaheedu maaha waxa weeye aad bay u mahadsanyihin sida ay u soo dadaaleen inay noola shaqeeyeen ilaa iminka 15 wariyaanu anagu iminka
CID da xarunta Baaristan ku xirnayn 15kii 3 kamida ayaa wali xiran 15kii 3 kamida ayaa wali xiran ilaa inta kale ay iyaguna xornimadooda helayaan waxa weeye xurriyad wali ma aanu helin waxaad maqashaan maalinta dhalinyarada ee UFO maalinta caynkaasi saas iyo saas maanta waa 13ka Abriil maalintii wariyashii ugu badnaa Soomaaliland la qabqabtay ayay noqonaysaa taariikhduna way xusi doontaa administration-ka imika halkan isagu fadhiyey maanta waddanka talada hayna waxay noqon doontaa boogaha iyo ceebaha ku yaala midda labaad hay'adaha dawladda ee kala duwan ee laamaha ammaanka ee booliska ay ugu horeeyaan waxa weeye qaabka ay dadka ula tacaamulayaan iyo qaabka ay u soo qabanayaan iyo waxa soo dhana waxay u baahan tahay dib u eegis weyn waxaan markaa doonaynaa in bulshada caalamka iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya iyo cid walba iyo bulshada reer Soomaaliland oo dhan aan ku baraarujino inay tahay waxaan xuquuq aasaasi ah oo aanay cidina naga qaadi karin xornimo ayaan ku soo dhalanay xornimadaasna cid naga qaadi karta ma jirto CID-duna ma aha maalintii ugu dambeysay halkan iman doono marar kale badan oo soo noqon doona hadii la leeyahay.